السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داو ديال ومركلا اي موقال عصب وحاد كداو نيسان ورباين تحديقاتيو وركي وقدم بي شركة غلا ودا تشيق قرن او غلاي مالين كي سدحاد يو مدحوين حمود او اي امير مالر لا اذا هاي قرشها او يوم يو يوم سيقا ان مامو القبلية تيدا اي دستور كو انسحيان احمد مدوبي ايا هوري او دنا ان دورة شدا لبادقون لحي اللباتنك اللوادا غلو hadda se madaxda maamul goboleedyada waxaad moodaa inay ka yara leexanaan wadada uuku socda xahh maxamuud masoo kordhay muqaak ayaugusoo gudbinrawasarhasomalaywaagaaray daka cr isagoo ka baxay shirkiiuu goobjoogo aha ee madasha wadatashiga qaran sidoo kale firdiye waxawarbxinti uu siiyey golaa wadatahiga qaran aynqotay mid sameyn leh oo uu kusoo bandigay horumarada kasocda deganada c osida loga baahanyaayqybahakaladuwan ee madaxda in ay ka shaqeeyaan sidii ssc loo aqoonsan lahaa muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinaya macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbahinta xidigaa tube nagu soo biir oo ka mid naqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa khamiis taarikhdu ay ku beegan tahay lix iya tobanka bisha may labadakun afar ia labatanka waxaan u gudagaleynaa qaybaha hore ee barnamijkeena وحا موقتا إن مالكي سدحاد شركة غلاها وداتشيق قران واشر آشر حساسيا او لوغا حد لايو عرماها دستوركا دي بحرين تدالكا يو ولبا عرما سابسون سابسان او محمود إن اي حد سي او سميستان مداح دا مامول غوالايتي دي سي هاد دو لوغو غوليستو إن مياشا لغا سعرو مدمدو كرا لديح جيلي يكو مداح دا مامول غوالايتي دي, كو دي محمود يهل كو دولاد كور وحا او ugoodinaa in hadii farmaajo uu muddkororsi samasto dalka inqilaab uu ka dhici doono oo ciidan qabiileed ay soo gelin doonaan dalka lakin hadda xasankii salay diidanaa muddokororsigii farmaajo laga diiday ayaa isagu hada mudokororsigaasi ogol waxaana uu u sheegayaa madaxda maamul goboleedyada inay ku raacaan arintansi loo gaaro guul siyaasadeed iyo mid militr hadaba shirka daawadayaal sida hore aanidinku sheegnay axmed maxamed islaam amed madoobe madaxweynaha dolad goboleedk jubbaland waa madaxweynaha keliya ee doonaya إن واحد <متحدث> مدك الرصي عن أو دار شذا سيدا إذا أي كل عضو إسلام أحمد مذابي وعندنا كل يا إماشة فريا الدستور كيس فري أو دوني يا سدح مر وحلاك إن دستور كاسي أو قل عضو ما لحد ما عمل قبل أي تذا قال هاد إن وقف كتر تبي كره هرانا وحي هيد لبجر سيد درادة أحمد مذابي يحس الشق محمود مرة كقار هذا لك الكل أي سبع سنين يضع حس الشق محمود وحشمت قارة أمود أحمد مذابي مدام الرئيس الوزراء وكل يبان يحس الشيخ محمود ما أحمد محمد السماح محمد الدوري أحمد محمد القبلي واحد تاجر صناعين قرشان متقرر سجل لكن سعدي يقدم به إن حواجع دبع يسميان أيام مقطع نعه أحمد مذوبة يوصل يرى معقول معها إن شعب كان وش يبنو متقرر سجل يعني سمي سنة نع أنا قد دونت أنا لا قديو وحدو محمود الله في سنكرو بس أيهاوس إسلام مركانة waxaa dhinac kasta ka xirtay difaaciisa halka uu joogo iyadoo madaxda maamul goboleedyada sadexda ah ee galmudug hirhabelekoofurgalbeed aysku rayihiin markashirka loofiriyo alka amed madoobemshinaadawadayaal xasansheh maxamuud madaxenhasomalia isagunameeshiisauutagnyaay oowuxdoona inloo meelmaryo qodobada uwato anlawadagalo doorasada in dastuurka ay qalinka ku duugaan oo magaalooyinkooda ay geeyaan baarlabaanadoodana la horgeeyo iyo in dagaalka ka dhanka al-shabaab la bilaabo sinqto somalia oo xor ah in doorasho ay ka dhacdo dada sida xogaha kale a helano ay tilmaamaaan xaahk maxamud ayaa iskudayaawax kastao ayku qaadato in madaxda maamulgoboleedad ufikirkaa ri hadii adhado i amamd amaamulgoboleed umarsado dastuurka iyowlibamudkosigamamd onoommamuln

in madaxda maamul goboleedyada uu soo dhaweysto uuna ku qanciyo waxa ay doonayaan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya dad badan waxay ku eedeynayaan inuu u birtumanayo inuu noqdo hogaamiye kalegiitalis ah oo somaaliya xoog ku qabsada halka dadka qaar ay rumeysan yihiin in xasan shekh maxamuud uu yahay oday waaye arag ah oo waaye ojoog ah oo dalkan halgan badan usoo maray isamaraa mudan in uu wada hadallada la xoojiyo madaxda maamul goboleedyada si xaalada ay unoqoto in soomaalidu is aaminto hogaamiyaashana iyagoo wada heshiis ah ay wada qaataan go-aano midaysan laakin daawode waxaa muuqata in hadda maqnaashiyaha puntland culays badan uu kenayo oo go-aan kasta oo la gaarayo laleeyahay puntland maxaanka yeellaa hadii la ogaado in puntland ay tahay go-aankamadambeysa in iyaga loo raadsado hadhow hadda maxaa heshiis loo gaarayaa dad ayaa ku doodaya sababtoo ah madaxda maamulgoboleedyada qaar waxay leeyihiin hadiiba puntland ay maqan tahay waxaanu muuqata in aysan wax badan noosoo kordhin karin go-aanada halkan aan ku gaarayno ee masiiriga ah oo ah go-aano aat moodo in ay qaraar yihiin oo aysan ka dageynin dadka reer puntland meel kasto ay joogaan daawadayaal bundland iyadoo shirka ka maqan ayaa sidaa daraadeed ay saameyn weyn ugu leedahay gudaha shirka waxaadna moodaa in puntland ay maalinba maalinta ka dambeysa ku dhiiranayso in iyada oo maqan go-aano xasaasi ah aan la gaari karan madaxweyne xasan sheekh maxamuud talay khudbad uu jeediyey si dadban ayuu ugu weeraray buntland iyo beelaha soomaaliyeed ee diidan dastuurka iyo doorashada qofka iyo codkaa eeuu diyaarinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in cidna aan loo joojin doonin odoafar sano kadibna soomaaliya ay u baahan tahay in horumar ay gaarto mater xasan shekh maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay wax kasta oo ay ku qaadataba in dalkan doorasho qof iyo codda uu gaarsiiyo dhallinyarada soomaaliyeedna awood la siiyo awooddaasi oo ah inay is-abaabulaan oo ay doorashada iyo weliba siyaasada soo raadsadaan xasan shekh maxamuud shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hadda ka qaybgelayo wuxuu baaqday labaatankii bishii aynu kasoo gudubnay ee abriil aka welina waxaad moodaa in shirkan qabyo uu yahay oo wax badan aysan kasoo kordheynin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ku goodinaya inay ka go'an tahay doorasho qof io cod ah inay ka dhacdo soomaaliya isaguna hormuud uu u noqdo wax kasta oo dhacana cid laga waraysanayo aysan jirin doorashadan madhacaysaa iyo madhecayso laakiin xaajadu ay hadda kusoo biyashuwanayso in isagu uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda awoodna uu ku qabanayo doorashada laakiin dad badan ayaa leh hortaajire ayaa waayay xasan sheekh maxamuudow amay habboon tahay inaad arintan ka laabato oo soomaali waxay heshiis ku tahay aad dib ugu laabato dastuurkii horay loogu heshiiyey aada soo celiso isla markaana wax kasta oo wada hadalla ah hadda iyo hoos laga soo bilaabo si dowladnimada soomaaliya ay u guuleysato shirka golaha wadatashiga qaran waa laismari laayahay gaar ahaan qodobada dastuurka iyo muddokororsiga ayaa aad la isugu hayaa oo madaxdii maamul goboleedyada ay mararka qaar wadatashiyo dibadda u aadayaan iyaga oo ka wada hadlaya qaabka ay wax u socdaan wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta xidigaa tube ayaad kaga bogan doontaan waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan maadsaned